madaxweynaha soomaaliland oo socda lagu kuurgalayay xaaladda abaareed ee gobollada bariga soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay degmada yegoori ee gobolka sool isagoona u soo gudbay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka madaxweyne waxaanu kuu soo dhaweynaynaa degmada yegoori qalbi furan maamuus bilgale nabadgelyo iyo reereybana kuu soo dhaweynaynaa bal annagu dhulka yagii baa daba iska joognaay oo dadmig saxaaday iyo dad waxsiiyaa u leenahay waxaanu idinka codsanaynaa horta dadka martida ah ee walwalka iyo cadoorxumada nagu haya in fiiro gaara la siiyo loo qodo oo caafimaadku gurmad sameeyo wasaaradda caafimaadku samayso ilaahay baa inaga kicin karee maanta xukuumaddu ay usoo guntatay wixii ay ka qaban karto in ay ka qabato weeye hadal badan halkan ma yaallo mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gobolka sool madaxweyne soo dhawow adiga iyo waftigaa aada hogaaminaysidba kormeerkan uu kuurgalayo madaxweynaha u ay weheliyaan xukuumaddiisu ayaa xalay kulan ballaaran kula yeeshay qasriga uu ka degan yahay magaalada laascaanood dhismada waxgaradka guddiga heer gobol ee takulaynta abaaraha waxaana halkaasi ka hadlay dhismada cuqaasha waxgaradka oo soo dhaweeyay socdaalka madaxweynaha markaan soo koobno guddigu kormeerra uu sameeyey oo isdaba joogo kii shalay uu dambeeyey oo aan ku soo marnay ilaa 14 degaan waa abaar baahsan runtii oo dhacday waxaan odhan karaa ummadaha caalamka qolaba waxba lagu imtixaama innaga waxaa laynagu imtixaamay abaar baa laynagu imtixaamay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وحا لين نقو امتحامي أبهر با لين نقو امتحامي رنتي لوفت دا مدحولو هقابين يانا وصعون يا او قورين يا او قرارعين يا ايدو كنا هالكا قبي واحدة وفرد دان وحوي يان والدروف تا يدبات تا تذكير نهاية ستا قد دا هير قبل تاكولين تابارها ان انا هلي وقت كفلان oo ay noogu faahfaahiso guddidaasi wixii soo gaaray iyo waxay qabteen waxaan aad u xiiseynayaa inaan maqlo waxa kolleyba guddida heer qaran ka soo gaaray xukuumad ahaan waan la soconaa laakiin guddidu waxay qabatay waxaa dadka reer sool ku deeqeen reer laascaanood odayaasheedii ah sida ilaahay talada u soo siiyey sida ay xaq iyo baatil baa daa'iman tartamaya anigu hadda cid iyo kale ka hadlimay waxaan ka hadlayaa waa waajib asaasiya bay ahayd nabadda wax ka qaalisan adduunka ma jirto ujeeddada socdaalka iyagu waftiga iyagan ballaadheen ee madaxweynuhu hogaaminayo ujeeddada socdaalka iyagu waxay salka ku haysay dhowr arrimood kow in aanu xogogaal u noqonno xaaladda abaaraha dalka ka jira oo qof aan dhul marini dhaayo ma leh waxa kale oo la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucayan warka dabaylaha iyo shabakadaha iyo muuqaalada ay soo tebiyaan waxaa labada ka mudan ka aad adigu indhahaga ku aragto halkan waxaanu soo taagnuun inaanu ilaahayna barino inuu abaarta naga saaro wixii tusaale isku saaray inlaba madaxbana lagu hawlgalo xukuumadda iyo dadweynahaba halkan waxaan isaday qodob kaa mahadnaq ah ugu dambeyntiina madaxweynaha soomaaliland ayaa ugu baaqay in shacabku si isku mid ah ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha sidoo kalena la badiyo salaada roobdoonta ah sharaftii qiimaha leh eena lagu soo dhaweeyey gobolkan iyo magaalada tan waxaan u soconnaa inaanu xogogaal u noqonno dalkayaga ee dadkayaga iyo wuxuu qabo inaanu ogaano ayaanu soconnaa waanu dhegaysanay wararkiini waanu dhegaysanay aada baan u dhegaysanay waanu ku cibro qaadanaynaa waxna waan ku qaadanaynaa waanu qoranaynaa waanu ku tashanaynaa wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa ilaahayna waxaanu ka baryayno abaaraha inaga jabiyo nabadgelyadeena u xoojiyo dhibaatada inaga kor qaada ayaanu ilaahay ka baryaynaa annagu kolley dalka in badanna waan soo marnay in badanna waanu mari doonaa insha allahu tacaala markaa aan mar kale idhaahdo aada iyo aad baad ugu mahadnaqelinaa sidaa nagu soo dhaweyseen sanayd oo mawlid cali star tv laascaanood